waxa habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa laga daafuray jaamacadda cusub ee Mandeeq oo ka mid noqon doonta jaamacadaha waddanka Soomaaliland waxana jaamacadani daafuray madaxweyne xubinka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saliici munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Soomaaliland Axmed Maxamed Diriya Toorno maareeyaha hay'adda duurista iyo madaxda Soomaaliland Umar Sayid Aadan Cabdullaahi مسؤولين كلا دوان او كسعدي حسبية دا قرنكا مسؤولين تا جامعادها دالكا اقون يهان هاوين دالن يروق مضان ايا مرتشرف كلا دوان او لغوسو عسومي او غورين وحالكا سيكاها لاي قدوميها ايا قدومي كحيني تا جامعادا ماندايق اهنا اساسياش جامعاداني وحا اينا كورا مين اهدافتي ايو چه دوين كي ايو اساسيان جامعاداني اساس كا جامعادا ماندايق وادرين يفعل اسكو ديهان oo ka abuurmay aragti iyo himilo ka shaqal qaadanaysa baahiyaha iyo waayaha ku gidaaman nolosheena iyo arrimaha da'yarteena wax baranaysa ee maanta jaamacadda Mandeeq waxay ku dhisan tahay cilmi baaris mug leh oo lagu sameeyay goldolooyinka ka jira nidaamkeena waxbarashada sare taas oo fikirkeedu ka soo bilaabmay muddo ku siman لح سنة أساسياش كان عدا ما عنده هو يعلموه يقوله وحبر الشدة سرعة ذلك مدلل لم معمول يبر يالبك أها هي لو وحبر الشدة سرعة أو قوة ذلك هو وين كم ده وحي كان أرتيا إن يهجريان كان عدا أو فلسفة ده هو اللي أي إن أي نقطه هي أدوش social enterprise كشخص بحين تأقون تسبد الهرسين كتا أو كل سن منهج تيايسن معلم تيايسن هرمارين تأود علم بارست يا هرمارين تأود علم بارست جامعة مالدة وحايو دربان تاي إن يسكو حدو أرتياها علم جاه يواقع أمدين وحلوه يقال localization of knowledge أو contextualization iyadoo ardayga loo arbinayo inuu wax ka geysto xal u helidda dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale iyo kuwa siyaasadeedba ee hadda taagan ama iman kara barnaamijka lixda sanaa wadnay dad badan baa soo garab istaagay waa ugu horreeya ehelkeyga aniga cabdiraxmaan xasano ehelkeyga ugu garab istaagay habeen iyo maalinba lahaa hawshaas waa hawl loo baahan yahay waxaa kaloo jiray dad fara badan oo aqoonyahana كوحبة بيتشلون في سكة السينما لا أو شعوة صوباتي ويسوق يهين أنهم لو يهوك نحن لاينا وهم يهين مكوان وهم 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 محن عقية إلا أنه حكى الرجال يعني مكعبة ليه السورية دائما يجلتها يسير عنه لو حكى الرجال أنه هو أسرق هجيست كلا وحا الكاسي كهدلي مسؤولين كلا الدوان وكسعيد جامعاتها هرقيسة أرمس بدر أقول يهنو هاوين قدوميها حسبك وضاني حرسي على حاج حسن حقيها ورفافينتا حسبك أعود كيث يوسف عبد الله حلبان سعيد عري أو كمدا مدنياش قلها ديغان كي عاصمة دهر قيسا يمدن يمرتك هلي أو لغسو عسومي وحا أين بقاديين ملكي لياشا ياس آس ياشا جامعة ماندق يغو كورا مي أهمية دبالاران إيا جامعة داني أي سوكر لندون تو سيدو كلانا وحا أي دي رقليين آس آس ياشا جامعة داني يغو قبوريي إند دال كود هالكاسي أي كاسي ودان إجيست كالي وحا هالكاسي كهالي حلدبان أحمد خليف أو كميدا مدن ياشا قولها وكيلاده إي سومالان ماريها هايدا دورستا يما دارادا سومالان عمر السيد آدن عبدالله waxa ay nabogaadiyeen jaamacadda Mandeeq iyagoo sidoo kale ka warramay ahamiyadda jaamacaddan ay u yeelan doonto dalka awoodo waxa uu mas'uulahay inaan hadda sameyno xilli higher education ka soo wado taa ka caan baa haa magac doonto jaamacadda loo sii duubo oo loo doono waxaan jaamacadda dunyada soo jeediyay xilli dadku soo baxay meel badan soo baxay
runtii iskolad baan ahay inkastoo cabdiraxmaan malaha uu naga yara in yaraa in yar haddana axmed nuur waxaan wada joognay india beri dhaweetana jeffa ninkana uu helo ingiriiska u tegey runtii korkooday ka muuqataa fikirka iyo halabuurnimadu aad iyo aad baan runtii ugu baarigayaa koorsooyinka ay halkan ku dhigteen ee maarata jaamacadda lagu bilaabayo waxaa ku cusub oon arkay koors aad iyo aada runtii aan ugu bogay oo ah government study and public policy in dadka la baro dowladda Soomaaliland maxay awooddaa sidee u shaqaysaa maxay dhaqaale leedahay maxaa laga filan karaa minbarkan dadkii ka hadlayay oo dhanna way ka muuqataa inuu fiilkaasi inaga maqan yahay anigu sidaan u soo qalinjabiyey in intii uga yimid dowladda Soomaaliland baan u shaqeeyaa meel kale umaan shaqo tegin marka markay hadlayeen xisaabta mucaaradka markay hadlayeen aqoonyahanku markay hadlayeen xildhibaanadii inoo soo baxay baarlamaanka yimid markay hadlayaan golayaasha deegaanka inu dooranay dhammaantood waxa ka muuqata dowladdan ay usoo shaqo tageen ma garanayaan sida u shaqaysa ma garanayaa hadda ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna si rasmi u daafuray jaamacaddaasi cabdiraxmaan cabdillaah ismaaciil saylici madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland isaga oo bogaadiyey hirgelinta la hirgeliyey jaamacadda mandeeq aqoonyahanka ka fikiray in aqoontii iyo jaamacaddii soo socday oo kollay qabyo badani aynu ka tirsana dhammaanteenba oon isleenahay weli tayada aynu baahan nahay weli wax badan ka dhibayhiin inoo dadaal badan la sameeyey hadday maanta ruux cusub soo kordhinayaan oo ay wax ka bedelayaan habkii iyo tayadii oo kor loo qaado aad iyo aad baan usoo dhawaynaa iyo maarata qiimaha ay leedahay maarata mujtamaciisa inuu ku exercise gareeyo dhaqa dhaqaalihiisa inuu fahmo halkaa wax badan kala saartaanoo